muhayrka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi ayaa maanta booqday qoyskii xalay Toolee dabku ku qabsaday xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Muhayrka caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi baaq u diray shacabka magaalada Hargeysa, waxaana uu yiri: anigu afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan halkan baaq dheer oo murugadiisa wata u jeedinayaa shacabka reer Hargeysa iyo gaar ahaan dadka ku nool xaafadan. Shacabka reer Hargeysa, idinkaan idiin dhiibaya. Ciidamada dabdamisku waa ciidamada badbaadada nafaha marka dabdhaco. Marka uu xeradiisa ka soo baxo ee uu leerkiisa shito, haddii waddadii inagu aynu ku xidhnay oo garashadii iyo caqligii ka hor dhaqaaq aynu yeelan weynay oo uu habsaamay, isagoo habsaamay oo orday, haddana markuu soo gaadha dhagax kale hor tagto, wuxuu qaban karayaa? Waxay isweydiisaan imika ninkaa ciidanka dabdamiska ka midka ee xalay u soo gurmaday si uu nafo u badbaadiyo, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala guri ugu tago guryo kalena dabku inaanu gaadhin ka dagaalamo, ee naftiisii u biimaynaya askariga dabka daminaya wuxuu joogaa, wuxuu ka halis badanyay kaxabadda madaxa u dhigaya, dab ololayuu cagaala gelaya. Waydaan arkin aniguba markii aanan soo gelin maayr noqon, habeenkii dhaweyda liinka biliiska intay cibaaro ii korodhay dhawe iga maqnayd. Ninkii doonayo maalinle dab la dagaalamayaanu soo booqo, halista ay u badheedhayaan, sayma ooda naftooday biima gelinayaan. Markuu dariiskii degdeg u soo xidhay ee uu maanta ciidanka heeganka le dariiska ma bixiyaan, waa heegan intaa saacadood uu ku qoran yahay saas uu soogan yahay. Marka uu alaamka u baxo, ilbiriqsiyay gawaarida ku fuulaan, isagu waajibkiisi uu gutay, gaadhigiina wuu fuulay, gaadhigii waa u diyaar, waa u cusub yahay, biyo waa ugu jiraan, wax dhulka yaalla ma jiraan. Markuu albaabka ka soo baxo, waddadu way ku xidhantay. Ina yar oo gaari yar wata oo kibriy baa hor istaagaya oo ka hor dhaqaaqayn, oo weliba intuu gaarigiisa hor dhigay, intuu gaarigooda jiro odhanaya lacag haysiyaan, gaari baa layga jeedhay. Dee arrimahan isku murugsan san ummad kuma ahaanayno. Ummadaha adduunku dadka dabdamiska la dagaalamo geesiyaal bay u yaqaanaan, way abaal mariyaan, xafladay u qabtaan, inaguna dhagax baynu ugu abaal gudnaa, dhagax baynu la dhacnaa. War si aan laysu dhaamo, ciidamada dabdamiskuna waxay amran yihiin inay ku samraan dhibta. Imika waxaa la marayaa in madaxda looga digo meesha dab ka dhaco, waradada tagtaan waa laydin dhagxinaya. Markaa waayahe intii idiin soo gurman layd ba haddaa dhagax kale hor tagtaan, intii waajibku ahayna jiingada dabku ka baxay gamcooda ku qaadaan, dadda dhagax kale hor tagtaan yaa qaadee. Reer Hargeysa, waxaan idinka codsanayaa maayirkiin imaan ahay inay wax inoo hagaagaan baan doonayaa, inaan guulaysanaan rabnaa. Xilkeyga waa gudanaynaa, laakiin waxaa la rabaa in gacan la siiyo ciidamada dabdamiska. Waddada marka ay albaabkooda ka soo baxaan leerka shitaan, war ummaddu dhaqankeeda haddaanay bedelin waxba hagaagayaan, waa in loo banneeyaa. Qoladiina xaafadda dabku ka dhacayna, si kasta hadduu dabku inoo dhibaateeyey, nimankaasi markayna annaga naba shishiida haddaa doontaano, dabdamisku waa inay xeradooda taga. Waad iska seexataa, waad iska soo toostaa. Lix markuu soo galo diriisku wuxuu xidhan yahay ilaa inta saacadood isaga ku qorin, saasuu heegan u yahay. Alaamku markuu baxo, ilbiriqsi buu gaadhigiisa ku fuulayaa. Gaadhigiisa waa laga sii shaqeeyey. Furaha markuu saa u dalo ram, markaba wuu istaarmaya. Iyagu xilkoodii way guteen, ilaa taayir wax ka dhimani ma jiraan. Haddee ninkii shaqadiisa u diyaarsanaa suu dab u baktiyo, naf u badbaadiyo, haddaynu waddani ka xidhanno oo dhagax la dhacno, maalin walba xaaladu sidan bay ahaanaysaa. Arrinta labaad ee inay xaafadani noqotay isku raran, waan ogahay meel loogu talagalay hal qoysina kun ama toban ku nooshiin. Intii yarayde soo baxbaxday halkan baliga hareeriisa ka digteenna, xaalkeeda waan hayaa. Buulkii intaad dhisteen oo kareyseen, weliba ajaanib ka kareyseen, ayuu dhulkiiba isku sii bayriyay cayn go'ay. Talaa la doonayaa waxa weeye, dowladdu diyaar bay u tahay qorshe inay idinla hirgeliso, ummaddan kala gurto, kala meelo ku habboon oo noloshooda ku habboon geyso. Idinna waxaa laydinka rabaa guddidii qorshaha la iman lahayd, nala shaqayn lahayd, qorshaha nala dejin lahayd ayaa la rabaa, ayaa la doonayaa. Iskaashigaa dhexdeena ka dhacayna xaafadda ku bedeli karayna,
wadooyinka ku furi kareena hadii aydaan nala shaqaynayn oo aydaan wadooyinkii diyaar ahayn aanu idinla furno oo markaanu idin ano gurigano gurigan kaleo wadada ka guuro waanu ku rarnaa meel baanu ku geynna aad degto aada mustaciliin odhan weydo oo dabeetana taa lay ma rarayo dabeetana markuu dabku dhaco aad taado waxba waa naloo qaban waayo war ummaddan innaga madax u ah adduunkana sawirada loo diri maayo mas-uuliyaddeedu annagayna saaran tahay waa gudanaynaa xilkayga laakiin xilkayga waxaan ku gudanaynaa inagoo gamcays qabsanayn aynu ku gudanayn dhaqanka dhagax tuurkaana war xaafadda laga wacyigeliyo xaafaddan waatan iyo guryahaygii dad sharaf leh oo karaamo leh baa ilaahay ku abuuro ku abuurnaan jiray dad qiima leh maaha waa maxay dhaqankan xun bay dhaqankamadan inagu soo kordha waa maxay qofkii idiin gurmanayay adduunyada qofka qof badbaadinaya ama qofka marti u ah way soo dhoweyn jirtay dharkan casa la ilaaliyo si uu inoo badbaadiyo dharkan casi macno badan buu taagan yahay war miyaad idinku maa aragteen nimankanoo dab baktinaya musbaarka mudaya dabka gaadhaya dhiidka ka dhacaya hurda la-aanta abeenka waxaa laga yaaba xalay imise saacadu baa ala ku jireen inay halkaa guri baktiyaan waxaa laga yaaba laba guri oo kale adduu gaadhla waaga walaal cugu odhan laha arrintaa dembi baynu gelaynaaye arrintaa laga feejignaado.